haddaad i doorataan haddaan magaalada nabad keeni waayo baabuurta waaweynay yaan gadaal ka geli jid la xiraayo ma jiraayo wallaahi suma wallaahi wallaahi suma wallaahi war degdeg ah imika soo gaaray warqabadka calansida media fadlan haddii aan ugu cusubtaas wasaaradda arrimaha dibadda furdaa wararka ugu dambeeyay ninka caanka ah YouTube Bradshaw isla markaasna lagu magacaabo Xasan Mustafa Isxaaq Xasan Tooba ayaa sir doonka Soomaaliya ayaa xabsiga u taxaabay YouTuberiska Xasan Mustafa Isxaaq Xasan Tooba ayaa maalmahan u dambeeyay saaxiibkiisii hore la shaqeyn jiray Lugeela ayaa hay'adda NISA laba isbuuc u xiran xargiisa ayaa loo malaynayaa inuu daba socdo waxa uu ka og yahay sidoo Lugeel oo isbuucii labaad u xiran kaas oo lagu eedeeyay inuu ka tirsan yahay ururka Al-Shabaab si kastaba ha ahaatee maalmahan ayaa waxaa jirtay xiyooyin aad u badan si kastaba ha ahaatee mar aan maalin dhaweyd la hadlay Xasan Mustafa Isxaaq Xasan Tooba ayaan arrimaha Lugeel wax ka weydiiyey laakiin ayaa waxa uu yiri Lugeel hay'adda NISA ayaa xiratay isla markaasina wax aan ka ogahay haba yaraatee maleh Lugeel ayaa sidoo kale lagu eedeynayay baraha bulshada qaarkood ama dhanka Facebook ayaa la isdhaafsanayay inuu Lugeel ka soo jeedo meel uu degan tahay Al-Shabaab isla markaasina magaalada Muqdisho u yimaado sirdoonka hab sirdoona isla markaasina wararka uu kala gudbiyo si kastaba ha ahaatee Lugeel oo caan ku ahaa inuu durdur media la shaqeeyo isla markaasina in muddo xaasa toob garabkiisa tagnaa magaalada Muqdisho aad u joogay ayaa waxaa la leeyahay waxa uu sidoo kale ka shaqeyn jiray durdur media ka hor meesha lagu magacaabo xalaanaya si kastaba ha ahaatee warar si faahfaahsan maysan kasoo bixin qaabka rasmiga ah ee loo xiray laakiin wararka qaar ayaa sheegay in Lugeel loo haysto inuu ururka Al-Shabaab sirdoon u yahay isla markaasina sirta uu gudbi jiray si kastaba ha ahaatee hay'adda nabad sugudda ee NISA ayaa xabsiga u taxawday laba isbuuc ka hor maadaama maanta hadda la xiray Xasan Mustafa Isxaaq Xasan Tooba ayaa asigana la ogeyn sababta ay u xireen laakiin war faahfaahin maysan kasoo bixin ururka NISA ama hay'adda nabad sugudda ee qaranka ee NISA laakiin wararkan xiga ayaan kusoo tabin doonaa haddii lasoo dayane asiga ayaa wareysi dhiibi doona si kastaba ha ahaatee waan cambaaraynaynaa xariga loo geystay muwaadinka Soomaaliyeed ee Xasan Mustafa Isxaaq Xasan Tooba oo shacbiyad weyn ku leh dhanka baraha bulshada isla markaasina reer Muqdisho aad u jecel yihiin wararkan xiga ayaan kusoo tabin doonaa daawada nala joog oo calansida media subscribe saar oo daawo wararkii ugu dambeeyey dhinaca kale wasiirka maaliyadda wasiir Bayle oo shaaciyay dalka labaad ee deymaha ugu badan ku leh dalkeena Soomaaliya isla markaasina caqabad weyn ku ah hanaanka dowladda federaalka Soomaaliya wasiirka wasaaradda maaliyadda Soomaaliya mudane Cabdiraxmaan Ducaale Bayle ayaa ka warbixiyay kulan gaar ah oo dalka Jabuuti kula qaatay safiirka Ruushka u qaabilsan arrimaha Soomaaliya Mikhail Kalofanov isla markaasina arrimaha deynta kala hadlay Wasiir Bayle oo war qoraala soo saaray ayaa sheegay inay ka wada hadleen arrimo ku aadan barnaamijka deyn cafinta Soomaaliya sidoo kale wuxuu wasiirka shaaciyay in Ruushka yahay dalka labaad ee deynta ugu badan ku leh Soomaaliya isla markaana uu kulankooda kusoo dhammaaday is-afgarad isla markaasina uu mahadcelinayo waxa uu yiri Jabuuti waxaan maanta la kulmay safiirka dowladda Ruushka oo qaabilsan Ruushka ee Soomaaliya ninka lagu magacaabo Kalofanov oo aan ka wada hadalnay arrimaha deyn cafinta Soomaaliya Ruushka waa dalka labaad ee deynta ugu badan ku leh qaranka Soomaaliya waana ka wada hadalkeenu waxa uu kusoo salaysnaa uu yiri sidii ay deynta nooga cafin lahaayeen ayuu yiri wasiir Cabdiraxmaan Ducaale Bayle dowladda federaalka Soomaaliya ayaa dadaal dheer uu ku bixinaysa sidii loo cafin lahaa dhammaan deymaha lagu leeyahay Soomaaliya oo muhiim u ah maalgashiga dalka maadaama ay imaan karaan shirkadaha ugu waaweyn caalamka ka jira dhowaan xukuumadda Soomaaliya ayaa buuxisay shuruudihii ku xirnaa wejiga afraad ee barnaamijka deyn cafinta taas oo ay Soomaaliya ku ammaantay hay'adda IMF isla markaasina iminka la rajaynayo in dhammaan laga wada cafiyo deymaha Soomaaliya mar haddii deynta Soomaaliya laga cafiyo waxaa halkaasi imaan kara maalgashiyada ugu waaweyn dalka adduunka isla markaasina halkaasi boqolaal kun oo Soomaali ah shaqaalenimo u heli doona si kastaba ha ahaatee haddii deymaha la cafiyo Soomaaliya qof kasta oo Soomaali ah ayay guul u tahay dhinaca kale dowladda Soomaaliya ayaa ka qayb gashay shir weyne ka fumin Baris ee carriga Faransiiska isla markaasina caalami ah wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada xukuumadda federaalka Soomaaliya mudane Sadiiq Xirsi Warfaa ayaa ka qayb galay shir weynaha mustaqbalka shaqada oo ka furmay magaalada Baris ee caasimadda dalka Faransiiska wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada ayaa shirka kusoo bandhigay dadaalka xukuumadda Soomaaliya ee xal u helidda shaqo la'aanta dalka ayuu yiri xukuumadda iyo wasaaradda aan hogaamiyo ee mas-uulka ka ahay shaqada waxay dadaal muuqata sanadkii u dambeeyay gelisay sidii loo heli lahaa fursado shaqo taas oo ayaana ah midda aan ka duuleyna ayuu yiri maadaama tirada ugu badan ee bulshadeena ay dhalinyaro yihiin ayuu yiri Sadiiq Warfaa shirweynaha ayaa inta uu socdo todobaadka kale
diirada laga saaray lagu saarayo waxa kamid ah sida ugu dhow ee wada shaqeyn kara dawladda loo shaqeeyaha iyo shaqaalaha si wada jir ahna uga shaqeyn kara horumarka dalka ayaa yiri ضعنا عكل وزير كشخدة يا رمها كل شذا مدن صديق ورفاء وحول كل ميريز الوزارة هذلك إسويدن ستيفن أو قد بيسيدا أي دولة الصومالية وقد أنت هاي وذا هذا لذا كل شذا يحل أهلدة شخدة يجد وذا جر لا شخينا يا وزير كأياسيد أوكله دولة إسويدا أو مهد علي تاجر ذا أي سيس الصومالية مركزها إسلام مركزين يقرب تاجنت هاي سكسبها أهات وزير كأي هل كاسي كسرنات دون إسلام مركزين سفير ربضا إيو دولة ربضا الصومالية صاحب الأهل كل مدونه sigaabaha aatay markii arintaasii guulaha ka soo baxdo ayuu war saxafay soo saari doona halka naga daawanaysan waxa calaamada media fadlan la joog saddex sano oo xilka haya madaxweyne farmaajo dulmi isku dir qabiilada ayuu ku soo kordhiyay waxa sidaas yiri wasiirkii hore ee arrimaha gudaha ee dawladda federaalka Soomaaliya markii xasan sheekh uu talada hayay ahna xilliban xasaanad leh xilliban oo dhawa ayaa oota goostay isla markaasina sheegay kadib markii garbihiisa ee ka soo wada jabeen raggii musharaxiinta ahaa ee ka soo horjeeday doorashadii galmudug dhammaan ay wada taageereen qorqor ayaa iminka eedeen culus u jeediyey madaxweyne farmaajo ra'iisul wasaare xasan cali qeyre dulmi ayuu saddex sano ku joogaa farmaajo yiri wasiirkii hore ee arrimaha gudaha soomaaliya kana mid ah musharaxiinta oo isku soo taagay hoggaanka galmudug cabdiraxmaan maxamed xuseen odowa ayaa cadeemo ayaa eedeymo culus u jeediyey madaxda dowladda federaalka soomaaliya ee ugu horreeyaan labada mas-uul odowa oo qoraal kooban soo dhigay bartiisa rasmiga ee gaarka ah ayaa sheegay in nidaamka farmaajo uu dalka kusoo kordhiyey dulmi kuna qasbay inay dadka u aqbalaan qasabna ay kusoo geliyey islamarkaasina qofkii ka aragti duwan oo aad u qasbo sidoo kale wuxuu tilmaamay in madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha sida ula dhaqmeen dhammaan galmudug ay bar madow uga noqon doonto taariikhda lana ilaawi doonin si kastaba ha ahaatee haddii uu 100 sano kasoo wareegato xataa madaxweyne farmaajo khayre taasi kama dhammaan doonto ayuu yiri xildhibaan cabdiraxmaan odowa oo hadalkiisa sii wata ayaa xusay inuu istaagi doono isku baadi goobka galmudug mid ah si loo xaliyo tabashooyinka haatan jira islamarkaasina geesaha isla galay ugu dambeyntii wuxuu hoosta ka xariiqay inaysan jirin sabab uu u taageero doorashadii dhuusamareed ee qorqor isagoo sheegay inuu markii horeba cadaalad darro ugu haray islamarkaasina cadaalad darro lagu soo doortay qorqor cabdiraxmaan cabdishakuur oo baaq deg deg ah u diray dowladda federaalka soomaaliya islamarkaasina sheegay arrintani haddaba baaqi muxuu ahaa siyaasi cabdiraxmaan cabdishakuur warsamaa ayaa sheegay in wuxuu yiri ayaa sheegay in ay arday badan oo soomaaliyeed ay ku go'doonsan yihiin gobolka wuhan ee dalka shiinaha halkaasi uu ka dilaacay cudurka halista ahaa ee viruska ahaa waxa uu sheegay master warsame cabdiraxmaan cabdishakuur warsame in gobolkaasi oo hadda go'doon ku jiro laga saaray inta badan dadkii ajaanibka ahaa ee ku noolaa ayna u soo gurmadeen dowladda soomaaliya ama dowladahoodii waxa uuna tilmaamay in gurmad u baahan yihiin ardayda soomaaliyeed ee halkaasi ku nool ayuu yiri cabdiraxmaan cabdishakuur warsame ayaa ugu baaqay dowladda soomaaliya in si deg deg ah ugu gurmato ardayda soomaaliyeed ee ku go'doonsan gobolka wuhan halista ugu jira cudurka halkaasi ka dilaacay islamarkaasina dowladda federaalka soomaaliya baaqani u diray waxa uu yiri qoraalkiisii waxa uu ku qornaa waxay ardayda soomaaliyeed ee ku go'doonsan gobolka wuhan ee dalka shiinaha ii sheegeen in aysan ilaa iyo haatan gurmad ka helin dowladda federaalka soomaaliya waxaa kaloo ii sheegeen in gobolka uu wuxuu yihi karantiil ku jiro oo si shaqsi ah loogu bixin karin in aysan safaaradda dalkaasi ee ka saarto mooye waxay ii sheegeen in dowladda tabarta yar sida falastiin yeman iyo ciraaq ay dowlad kale ka kaashanayeen oo ay dadkoodii ka baxsadeen madaxda dowladda federaalka soomaaliya maadaama ay magacii qaranka maanta iyagu dowladda soomaaliya ku mataliyaan waajib ayaa ka saaran samata bixinta muwaadiniinta soomaaliyeed ee cudurkani iminka halistu ah islamarkaasina wuhan joogo oo laga yaabo haddii meeshaasi uu ku dhaco cid daryeesha la waayo dadka gudaha dalka jooga ee dhibaatooyinka caynkan ahi lasoo daristay gurmad ayay walaalahooda kale ee soomaaliyeed ka helaan laakiin ardayda gobolka wuhan ku go'doonsan dowlad keli ah ayaa u gurman karto qaran aad magaciisa ku badbaadiso haddii maalinta aad ugu baahi badan tahay gacan kuu fidin waayo ma jiro sabab uu macno kuugu samaynayo dowladda ayuu yiri
waxaa la sheegay in cudurkan corona viruska uu maalintii 3895 ku dhaco, dowladda degdeg ahna ugu gurmato ardayda Soomaaliyeed, maadaama dowladihii yaryar sida Falastiin iyo Yemen ay u gurmad u geeyeen walaalahoodii xaq u dhibaataysnay. Maxaa diido dowladda Soomaaliya inay gurmad u geyso? Si kastaba ha ahaatee, Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa baaqan u diray dowladda federaalka Soomaaliya ee uu hogaamiyo madaxweyne farmaajo iyo ra-iisul wasaare Khayre, asigoona sheegay in halkaasi ay kasoo furdaamiyaan.